assalaamu calaykum wraxmatuullahi wa barakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena wuxuu alle subxaanahu watacaala jannada dhexdeeda adoommadiisa mu'miniinta ah oo gu diyaariyey wax walba oo ay ku haminayaan wuxuuna alle subxaanahu watacaala inoo sheegay jannada dhexdeeda in ay ku jiraan wax aysan il bani aadam weligeeda arag oo dhegna aysan ku maqal oo aanan xitaa ku soo dhicin qalbigooda balse arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in aysan hurdaynin ahluljannaha muxuu alla subxaanahu watacaala ahluljannaha uga reebay hurdada sidee bay sahurdo la-aan noloshoodu ku noqonaysaa jannada dhexdeeda daawasho wacan balse ka hor inta aanan bilaabin haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha illoobin janalka inaad sabskrybe saarato si aad inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga waxay saxaabadu ridwaanuullaahi calayhim ahaan jireen kuwo rasuulka sala allahu calayhi wasalam weydiiya wax walba oo kusoo dhaca niyadooda oo ka mid ah arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhiradaba waxaa ugu badan ee ay wax ka weydiin jireenna waxaa ka mid ahaa jannada iyo barwaaqooyinkeeda iyo sida ay muminiinta xaalkoodu ku noqonayo jannada dhexdeeda أرمها صدقات كأه سحابة بين وحاكمد أها مركئ النبي صلى الله عليه وسلم أشياء إن جنة دهدد أي سنجر هردد عن جابر بن عبد الله قال سئل نبي الله فقيل يا رسول الله أينام أهل الجنة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم alnawmu akhu lmowt wa ahluljannati laa yanaamuun jaabir binu cabdullaahi ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi nebiga ayaa waxaa lagu yidhi rasuulkii ilaahayow ahluljannuhu ma seexdaan markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yidhi hurdadu waxay walaal la tahay geerida ahluljannuhuna ma hurdaan arrintaasuna waxay leedahay faahfaahin ku habboon oo lagu qanci karo wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa ahluljannaha lagu yidhaahdaa iinna lakum an tasuxuu falaa tasqamuu aabadan waxaad leedihiin caafimaad dhammaystiran weligiina dambena ma xanuunsan doontaan وان لكم ان تعيشوا فلا تموتوا ابدا ولجيننا واد نولان دونتان دونتان وان لكم ان تنعموا فلا تباسوا ابدا ولجيننا واد برواق عسنان ومرنبه لبما وان لكم ان تشبوا فلا تهرموا ابدا ولجينا لن يرو بعد أهان دونتان ومدق بدونتان صدق يِرِي عليه الصلاة والسلام يؤتى بالموت في صورة كبش أملح وحال كينا غيردا يدولو إكيسي ون عيلا أو فيوقف بين الجنة والنار waxaa lasoo istaajiyaa meel u dhaxaysa jannada iyo naarta dhexdooda humma yudbax kadibna waa la gowracaa huma yuqaal kadibna waxaa la yidhaahdaa yaa ahlaaljanna khuluudun falaa mowt ahluljannahow waad ku waaraysaan jannadiina dhimasho dambena ma jirto wayaa ahlannaar khuluudun falaa mowt ahlunaarow idinkuna ogaada waad ku waaraysaan naartiina dhimasho dambena ma jiri doonto markii la joogo adduunyada hurdola'aanta waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay noocyada ugu daran ee cadaabka iyo ciqaabta taasoo qofka bani aadamka ah ku sababaysa cudurro iyo dhibaatooyin aada u fara badan sidaas darteeda ayay dadka qaar u malaynayaan in hurdola'aanta ahluljannaha ay ciqaab tahay oo aysan nicmo ahayn balse xaqiiqadu waa mid gebi ahaanba cagsi ku ah middaasii hurdada waxaa seexda qofkii u baahan kadib markii uu la kulmo daal iyo xanuun waxayna bani aadamku ugu baahan yihiin daciifnimada jidhkooda iyo tabardaridooda awgii taasini waa intala joogo adduunyada balse markii la tago jannada waxaa dhammaystirmi doona sacaadadooda waxaa dhexdeeda ahaaday nicmooyin dhammaystiran wax dhimasho ah iyo hurdo ahna ma jiri doonaan sidoo kale ma jiri doono xanuun iyo gaboobid midna walwal iyo -wal murugna ma jiri doonto xadiiskan gudihiisa ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalama noogu sheegay xaqiiqooyinkaas ku saabsan ahluljannaha iyo in aysan hurdi doonin weligooda wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam annawmu akhulmowt hurdadu waxay walaal la tahay geerida maxaa yeelay qofka dhintay iyo qofka hurda waxaad joogsata shaqadiisa hurdadu aad bay ugu eg tahay geerida maxaa yeelay qofka bani aadamka ah caqligiisu ma ahan mid jooga marka uu hurdayo sidoo kale ma ahan mid xakamayn kara naftiisa marka uu hurdayo bani aadamka waa ay ku adag tahay in ay suuraystaan in ay hurdola-aan ku ahaan doonaan jannada dhexdeeda balse taasi waa awoodda alle subxaanahu watacaalaa waxyaabaha aan caadaysanno marka aan adduunyada joogno laguma dabaqayo waxyaabaha alle subxaanahu watacaalaa agtiisa ahaaday ee ku jira jannada ma jiro xanuun iyo duqnimo iyo welwel iyo murug midna sidoo kale ma jirto kaadi iyo saxaro iyo dabayl qurmoon midna dumarkuna ma lahaanayaan xeyd amacaado iyo nifaas midna sidoo kale jannada dhexdeeda ma jirto khilli iyo xiqdi iyo kala xanaaqid iyo xaasidnimo midna sidoo kale waxaa xusid mudan in sidoo kale naarta dhexdeedana aysan jiri doonin hurdada ahlunaarku waxay ku jiri doonaan cadaabkooda iyo ciqaabtooda joogtada ah oo aanan kala go- lahayn hal saac xitaa lagama khafiifin doono cadaabka hurdo iyo raaxo ma heli doonaan walciyaadu billah dadka markii uu alle subxaanahu watacaala kasoo saaro qabriyadoodii iyo hurdadoodii oo gu dambaysay wax dambe oo hurdo ah ma heli doonaan waxayna kala noqon doonaan mid barwaaqo iyo nicmo joogto ah ku waari doona iyo mid ciqaab iyo cadaab joogto ah ku waari doona walciyaadu billaah اللهم اجعلنا ممن تعتق رقابهم من النار وتدخلهم جنه الخلد يا ارحم الراحمين هذا والله سبحانه وتعالى اعلى واعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته